anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca bulshada deegaanka aan ka soo jeedno, waxaan maanta baaq u diraya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukuumadda kulmiye ee maanta talada gacanta ku haya. Qarankan wuxuu ku soo dhisnaa wuxuu ahaa hannaan dimuqraadiya iyo tala wadaag. Nasiib darro waxaa dhacday in dhoweyd khilaafkii siyaasiga axsaabta qaranka inuu galaaftay nolosha dad badan iyo xorriyadoodii asaasiga ahaa. Waxaa dhowaan 9-kii bisha ilaa maanta xidhan siyaasiin ka soo kala jeeda axsaabta iyo taageerayaal si aan waafaqsanayn sifaha sharciga dowladnimona aan ku xidhnayn. Ilaa haddana aan maxkamad xukuntay oo faldembiyad gacanta ay kula jireen aanu jirin. Axsaabta barnaambaxa buuqqorista iyo bandhig fanaadku dhammaantood waxay ka mid yihiin waxyaabaha bini'aadamku uu ku soo bandhigi karo waxa uu doonayo. Mudaharaad salmiya ayaa dhacay, ciidamada dowladdana isticmaalayay provocation iyo awood oo arkiseen taliya ku-xigeenkii RRU iyo wixii ka dhacayay. Waxaa ilaa maanta xidhan siyaasiin uu ka mid yahay Yuusuf Kaysa Cabdillaahi oo ah xogeyihii warfaafinta ee xisbiga Wacid oo laga qabtay suuq bannaanka isagoo maraya oo aanay jirin wax saameyn oo uu ku lahaa ama fal dembiyeed dhacay oo markaa faraha kula jiray. Isaga iyo waxaa la xidhan siyaasiin kale axsaabta mucaaradka si ay wadani ka xidhan. Arrintaasu damqashay ku haysaa shacbiga, arrintaasu damqashay ku haysaa taageerayaasha axsaabta qaranka, arrintaasu damqashay ku haysaa ehelka ay dadka nimankaasu ka xidhan yihiin. Waxaan dowladda ugu baaqaynaa inay nidaamka dowladnimona ilaaliyaan, dadka xidhanna loo soo celiyo xorriyadoodii, ama la furo dood siyaasiya oo waxa ay ka qabto dowladda xariga nimankaasu shacbiga, taladana loo ogolaado aqoonyahanka siyaasiyiinta iyo dadka waayeelka ee dalku uu leeyahay. Waxaan idinku baaqayaa oon idinku celinayaa mar kale sharci darray ku xidhan yihiin nimankaasi. Nimankaasu sharci darray ku xidhan yihiin. Yuusuf Kaysa wuxuu ku xidhan yahay sharci darro. Wuxuu ku xidhan yahay Yuusuf Kaysa sharci darro. Waa qof amniga jecel, waa wiil dalka jecel, waa wiil dowladnimada jecel. Welibana xisbigoodu waxa had iyo goraalo loo tiriyaa inuu yahay xisbi nabadeed. Xisbiga Wacid weliba waxaa loo sii tiriyaa xisbi nabadeed. Waxaan taageersanahay intaa uu yidhiin odayga nimanka hadla. Runtii ninkaasi wax faldembiyaduhu gacmaha kula jiray ma jiraan. Isaga oo caadi aho iska maraya meel ayaa la qabta. Waxaan codsanayaa in dadka bilaa dembiga la iska sii daayo oo la tixgeliyo dembi la'aantiis. Waxaan leenahay xisaabta qaranka xidhxidhan 9-kii bishii la xidhxidhay ugu horreeyay Yuusuf Kaysa Cabdillaahi xoghayaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Waxaanu leenahay damnay shacabka hargeysa ku nool in si degdega loo soo daayo. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada, waxaa halkan fariin gaaban uga dirayaa in xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland uu gardayn ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Fariintaduna waxay daaran tahay maalmihii dhoweyd rabshadihii yaraa ee salmiga ahaa, mudaharaadadii salmiga ahaa ee ka dhacay magaalada Hargeysa. Axsaabta mucaaradka dhammaan siyaasiyiin waaweyn oo laga xidhay iyo sidoo kale saxafiyiin. Fariinteedu waxay daaran tahay oon leeyahay mudane madaxweyne, xadhigu maaha xal. Xadhigu maaha xal. Xal kale iyo wada hadallo iyo isku tanaasul ayuu dalkeenna ku dhisnaa. Haddaan ahay dhallinyarada, waxaan ku leenahay dhammaan mas-uuliyiinta xidhan xorriyadda loo soo celiyo oo u horreeyo afhayeenka xisbiga Wacid, warfaafinta xisbiga Wacid Yuusuf Kaysa. Marka iyo dhammaan siyaasiyiinta kale ka xidhan mucaaradka iyo sidoo kale saxaafaddaba. Kan uga sheegaya oon cambaaraynaya waxa weeye xadhigga loo geystay asxaabta mucaaradka, weliba gaar ahaan waxa ay xogeeyay xisbiga Wacid ee warfaafinta Yuusuf Kaysa Cabdillaahi. Mucaaradkaasoo markaa lagu xidhay sifo sharci darra iyagoo dareenkooda cabiraya waxa weeyaan oo mudaaharaad salmiya dhigaya, markaa muxuu ahaa dareenkoodii laga hor istaagay. Waxaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland halkan fariin u marinaya si degdega u soo daar asxaabta mucaaradka, shacabka kale iyaga laftigooda muxuu ahay lagu xidhay maalinta mudaaharaadka iyagoo ra'yigooda cabiraya. Nimankaa xidhxidhan deesiyaad barabaysan dadka lama dhaqmi jirin, waayo dee waa loo geyn jiray dawooyinka iyo cuntada iyo gogoshaba. Nimadaa xidhxidhan ee waxa lagu haystaa jirin ee mudaaharaad salmiya qabanayay ee cadaadinta iyo caburinta iyo dhibtaba lagu hayo waanu ka xunnay midana madaxweyne.
هاول كبدن باتالا نمكا هيد وحان اولاد يد باتان كوكودن مايان وحان سيفوغين كوكودن مايان واي صوبي وسياد بركوم ديركودي ايا لغاصو صار مدن مدحويني او رغنتو غود عيكا صار كوانا وحكو سيتريا ما هي كوتي غالين وحالبوشا غادي كبدن باتالا دالكا سيربر بيالا كتبدا دحولي ولا بغروكن فرقة سيدي واشن كن وأنا أقول لك أنا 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 أقول لك إنا أتكا هذا شا حق ما أحمدنا مدحويني دلك هذا هوسوئك دتك هذا هوسوئك ما تي هذا هوسوئك دت بع فادي دت بع طبشين دت بع بقتيا دت بتاعي جبي هوا بقول كناشيلين وعند كده هذا دوا هيس دت بع هيسنين وحنو كا عطنا إنا ما دروا يصابحي وحنا عن شالك كده ما نوا يصابحي يوسف كيسي يرجع كلبا لأن ما ودن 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 لا ودن كفقش ما توقتي مدحويني خاص النقاء رجع سودة وجوجو سيدا أنت ذا سيدا تلك كده ومدح وين واحد كوجو عذينني أنا تلقى هذه لا تضل كعسنتو مرك عم مدح وين واحد ويني على عدو حبا ما ترتو حمانا وين لقى ما بحشو مدح وين واحد كلها أنا ذلك جوجو شو دقة أنا بدك وصاد بال دور شدة ذل خنا قبو إنه ساسا نكعسنين أنا تود يسوس سياسيين تكحرن معارضك أنا مدح وين كعسنين هذا جوا ذي جد ذلك مدح ملك سرية مشري dahabshiil wala jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhamaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil waad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kuma gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dhaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed